kulanti wacan oo wanaagsan. Dalka haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale gambaleelka taabasoo dasho wararka iyo warbixinaha aan halka soo gelno. Fanaanka lagu magacaabo Cabdidhaanto, islamarkaana ka tirsan kooxaha ka dhisan gobolka Banaadir, islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay inuu la goostay lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsan yahay. Ninka lagu magacaabo Cabdidhaanto islamarkaana hadda uu baxsi ku jooga Addis Ababa ee dalka Itoobiya, balse daawad intaanan u gudagelin, ka subscribe dheh islamarkaana muuqaalka leeg saar siina shagree. Waanaad ku mahadsantahay saad nagu xidhan tahay. Fanaankan ayaa la sheegay inuu ka socdaalo magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la sheegay markuu baxayay inuu hore u sii qaatay lacag lagu qiyaasay ilaa $500,000 oo ay leedahay wasaaradda warfaafinta, looguna talagalay in loo qaybiyo hobollada Waaberi oo uu dhowaan ku biiray. Fanaankani lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaskii ay ka geeriyeen fanaaniinta hore ee hobollada Waaberi ka tirsanaa, sidoo kalena loogu dayactiro xafiis dhowaan ay ka furteen kooxda Waaberi markii loo dhiibay nimcaan hilaac. Lacagtan ayaa la sheegay in laga soo qaaday wasaaradda warfaafinta, uuna soo saxiixay wasiirka warfaafinta hadda jooga xafiiska, Mr. Maareeye. Lacagtan ayaa sidoo kale la sheegay inay si sharci darro uga soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta ama koodka wasaaradda warfaafinta ay ku leedahay bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdidhaanto ayaa la sheegay in markii hore uu socdaalkiisa ku eekeeyey magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sheegay inuu soo laaban doono maalmo kadib, balse lama ogeyn inuu lacagtan hore u sii qaatay ama wasaaradda kama aysan warhayn in guud ahaan hobollada Waaberi. Lacagtan ayaa la sheegay in Cabdidhaanto la tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu dhowr habeen la joogay, waxaana sidoo kale la socday Cabdidhaanto fanaanka reer Jigjiga ee lagu magacaabo Cabdi Xariir. lacagtan markii uu Cabdidhaanto uu la tegay magaalada Hargeysa, haddana waxa uu uga sii gudday dhulka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo uu halkaasi ku tegay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopia Airline, islamarkaana uu ka degay hoteel ku yaalla magaalada Addis Ababa. Fanaanka ayaa la sheegay markii uu halkaas tegay inuu lacagta u isticmaalay waxyaabo kala duwan, islamarkaana lacagta inteeda badan uu beddelay birta Ethiopia. Cabdidhaanto ayaa la sheegay in lacagta cadadeedu ay tahay $500,000. Cabdidhaanto ayaa la sheegay in maanta ciidamada ammaanka dowladda Itoobiya ay kala baxeen hoteel uu ka deganaa Addis Ababa, islamarkaana ay su'aalo weydiiyeen. Muuqaal ayaa qeexaya in Cabdidhaanto uu dhacay lacagtaasi, islamarkaana uu la goostay lacagta, haddana lacagta uu sii isticmaalay, islamarkaana uu sheegay in lacagtaasi ay ku baxday. Waa sida uu qirtay Cabdidhaanto. laamaha ammaanka Addis Ababa su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah inuu lacagta uu ka soo dhacay dowladda Soomaaliya uu meel uu ku sheego. Waxaana mar walba idiin soo gudbin doonaa siyaabaha dhaliya inuu lacagta xado Cabdidhaanto iyo waxyaabaha ku qasbay xog iyo xaqiiqaba. Halkan ayaan idiin soo gelin doonaa.